بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسن داودة ميل والبوة جوكتد كسو دوو برنامج کا فلانقين تسياسة ديار ما أسر دونكا وحل يدانو كلاهات كد داودة مرا عدد شوق ودبادة برنامج كان كوغلو وداق دونا وحا كاميدا معلومات که کس افسن روش که قحطی سوریان که ادونه ی اینو کوره ردل ک ترکیه محا کجرا معلومات که لحیره این له بین یا قحطی ترکیه و که علنی یا جوده ردل کاسی و حکلون فلانقین دننا ور بحین گارهانه دو کس افسن سوره گل نمدا قرشیاش روش که ادم عسنه ی اینو ترکیه و کوره رو محی سعید ور قدی سرت عهید سردون کی سومالی یا ایلو داعین دولت جبوتی کس و دو برنامه که waxaanu ka hormari doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan ruushka oo qaxootiga suuriyaanka suuragalayta inuu ku weeraro dalka turkiga xogaha hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka dawladda ruushka ee ku sugan gudaha dalka suuriya ay diyaarinayaan qorshe ay ku hubeynayaan qaxootiga tirada badan ee dawladda turkiga ee go'aansatay inay dib ugu celiso dalka suuriya tani markii ay qirxeen dagaalada sokeeye ee dalkaasi Syria waxa xuduuda dalkaasi uu la wadaaga dalka Turkiga ka gudbay ilaa 4 milyan oo qaxooti suuriyaana balse maalmihii ugu dambeeyay Turkiga ayaa bilaabay oo lala ka dhana qaxootiga Syriaanka si dib loogu celiyo dalkooda dawladda oo hoggaaminaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale lagu warramayaa inay go'aansatay inay dib u celiso qaxootigaasi gaar ahaan in dib loogu celiyo deegaanadii ay dib u soo hagaagtay xaaladooda laakiin qatar qarsoon oo aysan ogeyn xukuumadda Erdogan ayaa banaanka imaaneysa taasi oo ah inta laabada dib loogu celinayo qaxootigaasi ay tahay waxa ay doonayaan muqaabaraadka Ruushka iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanka sababtoo ah marka la eego labada dawladood ee Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka inkastoo hadda khilaaf xoogan uu u dhaxeeyo kuna saabsan yahay duulaanka dalka Ukraine haddana labadooda waxay ka siman yihiin muddo dheerna ay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa hoggaanka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ay u arkaan mid caqabad ku ah iyaga sidaas daraadeedna waxay doonayaan inay suurageliyaan inay dib u hubeeyaan una tababaraan kumanaan kun oo qaxootiga kamid ah gaar ahaan kuwa Suuriya dib loogu soo celinayo dalka Turkiga si ay uga dagaalamaan isla dalka Turkiga maadaama muddo halka say joogeen aqoon fiican ay u leeyihiin gudaha dalka Turkiga talabadaasi ayaa la sheegay ruushka faa'iido mooyaan wax qasaara inuu san kale kulmi doonin sidoo kale maleeshiyaadka uu doonayo ruushka inuu hubeeyo Syriaanka qorshuhu waxa uu yahay in loo kala qaybiyo kuwa ciidamada dawladda Turkiga kula dagaalama gudaha dalka Suuriya iyo kuwa ka talaaba dhanka xuduuda gudahaana u gala dalka Turkiga si halkaasii howlo qarbudaad iyo fowdo ay uga furiyaan sida ay sheegayaan qiimeynta warbixinadii ugu dambeeyay qasaaraha dhaqaale ee Ruushka ka soo gaaray dagaalada ka soconaya dalka Ukraine waxa lagu sheegaa maalin walba inay gaareyso dhaqaale gaaraya $1 milyan marka waxa la isweydiinayaa hadii sirdoonka Ruushka ay hubeeyaan ilaa 100,000 oo qaxooti Syriaana si ay ula dagaalamaan dalka Turkiga imisa ayuu la ekaan doonaa dhaqaalaha maalin walba uga bixi doona dagaalkaasi waana hubaal in sanad gudihiisa uu ku qasaari doono $100 milyan sidoo kalena waxa Turkiga kaga dhiman karaya kumanaan kun oo askari marka si ay taas aysan u dhicin waxa Turkiga u fiican inuusan qaxootigaasi dib uusan ugu celin gudaha dalka Suuriya taasi badalkeedana waa inuu u furo xuduudaha qaaradda Yurub si ay halkaasi uga sii gudbaan kaliya Ruushka wuxuu u baahan doonaa in uu isku duburido tababaro hubeeyo oo kaliya qarashna uu ku bixin doono xaal sida la sheegay dhamaanba in diyaar u yihiin dhaqaalahaasi dawladda kale xitaa waxa lagu warramayaa inay isku wanaagsaneen laakiin ay ka siman yihiin burburinta dalka Turkiga sidoo kale waxaa jira xisbiye shuuci oo ka jira gudaha dalka Turkiga oo si aad ah u doonaya in meesha laga saaro xukunka Recep Tayyip Erdogan warbixinada qaar waxaa baahinaya qaar ka mid ah dawladaha carabta sidoo kalena warbaahinta dawladda Turkiga ayaa baahinaya xogahan oo kale iyagana waxaa lagu warramayaa inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qarash walba oo ku bixi karaya in maleeshiyaadka suuriyaanka dib loogu celiyo dalkaada si Syria si ay qayb kaga noqdaan qorshaha Ruushka uu doonayo mar kale inuu dib ugu weeraro dalka Turkiga haddii Turkiga uu ku adkaystay dib u celinta qaxootiga suuriyaanka ee tirada badan wuxuu la kulmi doonaa dhibaato dhaqaale iyo mid amni sida ay saadaalinayaan falanqeeyayaasha madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa talaadadii sheegay in aan kare qorsheynayso inay ku dhiirigeliso 1 milyan oo qaxooti suuriyaana inay ku laabtaan dalkooda iyadoo loo dhisayo guryo iyo kaabayaasha deegaanka Turkiga ayaa maanta waxaa hooy u ah ku dhawaa 3.6 milyan oo qaxooti suuriyaana kuwaas oo ka cararay kadib markii dagaal sokeeye uu ka qarxay dalkooda 2011kii Erdogan ayaa wajahaya carada sii kordheysa ee ku aadan joogitaanka qaxootiga wuxuuna ka feejigan yahay inay saameyn ku yeelato arrinta ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka ee sanadka soo socda 2023 waxaan diyaarinaynaa mashruuc 1 milyan oo walaalaha suuriyaanka dib ay ugu laabanayaan dalkooda ayuu yiri madaxweyne Recep Tayyip Erdogan kadib muuqaal khudbad ahayd oo shalay uu jeediyay waxa kale oo uu sheegay dawladdiisa inay la shaqeyn doonto ururada bulshada rayidka iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah si loo gaaro yoolka la hiigsanayo
madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay ku dhawaad 500,000 Suuriyaan ay dib inay ugu laabteen aagaga nabdoon ee xadka dalka Turkiga iyo Suuriya tan sanadkii 2016kii Turkiga ayaa qorsheynaya inuu dhiirigeliyo in badan oo ka mid ah qaxootiga inay si iskood ah ay ugu laabtaan dalkooda waxaan ka fulin doonaa mashruucaani ilaa iyo 13 gole oo maxalli ah oo ku yaala gobolka gaar ahaan Azaz Albab Tal Al Abyad iyo sidoo kale Ras Al Ain waana mid aad u dhameystiran ayuu yiri madaxweyne Erdogan mashruuca Turkiga ayaa sidoo kale gacan ka geysan doona sida la sheegay dhismaha iskuulo iyo cusbitaalo waaweyn si loogu adeego kuwa ka soo laabanaya gudaha dalka Suuriya iyo sidoo kale in looga caawiyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ay u baahan yihiin laga bilaabo beeraha ilaa warshadaha sida lagu sheegay warbixinta wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga Suleyman Soylu ayaa maalintii talaadada ee la soo dhaafay wuxuu booqday xirooyinka gudaha gobolka Sarmada lagu magacaabo ee qoyi galbeed dalka Suuriya halkaas oo sida la sheegay ka dhacday xaflad dib loogu celinaya qaar badan oo kamida qaxootiga Suuriyaanka isagoo la hadlay dadweyne aad u tira badan oo lulay calanka dalka Turkiga Suleyman Soylu waxa uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siinayo qaxootiga Suuriyaanka ugu yaraan 100,000 oo gurina oo u diyaarinaya ilaa dhamaadka sanadkan 2022 waxa taasi micnaheedu u yahay in dad badan ay doonayaan inay dib u celiyaan taasi badalkeedana sirdoonka carabta iyo sidoo kale kuwa gobolka ayaa ka digaya suuragalnimada qaxootigaasi inay gacanta u galaan Ruushka dibna loogu soo weeraro dalka Turkiga sida ayaa duu aragtay macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantaa markaana aynu eegno General Jamaa Maxamed Qaalib Allahu naxariistay waxa uu ka waramayaa sidii uu sanadkii 1968 ee warqad sir ahayd oo ka socotay Ra'iisul Wasaarihii Soomaaliya Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal uu ku gaarsiiyay Xasan Guuleed Abtidoon oo xilligaasi madax u ahaa mucaaradkii gobnimadoonka ee dalka Djibouti mar dambana noqday madaxweynaha dalka Djibouti Shani labaatankii bishii Agoosto sanadkii 1966 madaxweynihii Faransiiska Master Charles ayaa safar wuxuu ku tagay dalka Djibouti oo uu xilligaasi Faransiiska gumeysanayay dibadbaxyo laba maalin socday ayaa madaxweyne Charles kala hortageen shacabkii Djiboutiyaanka kuwaas oo sitay boorar ay ku dalbanayaan xurriyad iyo madaxbanaani culaysyo badan ayaa Faransiiska xilligaasi fuulay waxaana la baajiyay qodobad uu jeedin lahaa madaxweyne Charles maalmo kadibna sida la sheegay xaakimkii Faransiiska ee dalka Djibouti ayaa xilka laga qaaday September 15-kii sanadkii 1966 waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Louis Zaged Louis wuxuu ku dhawaaqay in ay qaadayaan afti dadweyne oo reer Djibouti ah oo dadka Djiboutiyaanka lagu weydiinayo inay doonayaan Faransiiska inuu sii haysto Djibouti iyo in kale dadkii Djiboutiyaanka ah xilligaasi waxay u kala baxeen Soomaali Faransiiska diidan oo aqlabiyad lahayd iyo 4 doonaysa Faransiiska inuu sii joogo waayo 4 waxay cabsi weyn ka qabeen hadii xurnimo la helo oo dalka Djibouti xurnimo u qaato Soomaali weyn inay ku biiri karaan sidaas oo ay tahay in 4 waxa ay doonayeen in xukunka Faransiiska uu sii haysto aftidii waxay dhacday bishii Maarso 20-kii sanadkii 1967 sida uu General Jamaac Maxamed Qaalib uu ku xusay buugiisa taariikhda Soomaaliya ama Soomaalida Faransiiskiina xilligaasi waxa sida la sheegay uu ka been sheegay natiijadii aftida oo waxa uu sheegay in dadka Djiboutiyaanka 600,000 ay u codayeen in Faransiiska uu sii haysto dalkooda natiijadaasi run ma aysan noqon karin waayo Soomaalida ugu badan dadka Djiboutiyaanka waxay ku midaysnaayeen in Faransiiska laga xoroobo dhanka kale Faransiiska wuxuu magaca dhulka Soomaaliyeed ee Faransiiska ee French Somaliland sanadkii 1896 iyo 1967 uu ku bedelay dhulka Faransiiska ee Cafarta iyo Ciisaha Faransa oo wuxuu meesha uu ka saaray magacii Soomaaliyeed dawladdii Soomaaliya xilligaasina way cambaareysay ku shubashada iyo aftida waxaana ka soo horjeestay go'aankii Faransiiska uu ku bedelay magacii dalka Soomaaliya waxay arintaasi ay horgeysay qaramada midoobay waana ay guuleysatay in aan magaca dalka laga bedelin balse Faransiiska waa uu diiday in Djibouti laga bedelo magacii uu ula baxay ilaa xurriyad ee ka heshay sanadkii 1977 bishii February sanadkii 1968 ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasi Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal oo u safray qaarada Yurub ayaa qorsheeyay inuu soo maro Faransiiska si uu madaxweyne Charles uu kala hadlo aayaha Djibouti ra'iisul wasaare Ciigaal wuxuu warqad u diray Xasan Guuleed Abtidoon oo madax u ahaa mucaaradkii gobnimadoonka Djibouti si uu mowqifkiisa u ogaado koor inta uusan Maarso sanadkii 1968 kala hadlin madaxweynaha Faransiiska ma isan sahlanin in warqadaasi Djibouti la gaarsiiyo waayo Faransiiska si feejigan ayuu u baari jiray dadka Soomaaliyeed ee Djibouti galaya sidoo kalena sirdoonka Faransiiska waxay si dhow ay indhaha ugu hayeen dhaqdhaqaaqa Xasan Guuleed oo inta badan sida la sheegay ku sugnaa magaalada Carta
ريزل وزارة عقال وحو ورقادة سيوحل سارة جامع محمد قالب او مركاسي اها تليه بوليسك اي وقوي جنرال جامع وحو كور ما يسيدو كلانا او كهالي بوغاقا لاببقل لاباتان ايه تضبعي لاببقل صدن يسدح بوغي ستاريخ دا سومالي دا ايه بوغاقا سديتان يسغال ايه بقل يسدح ايه بوغي سا garahanna booga the cost of dictatorship sidoo warqadaasi uu ku gaarsiiyay xasan guuleed ayuuna sharaxay waxaana uu yiri february sanadkii 1968 ayaan maalin dambaal muqdisho ka yimid ka dhaxlay warqad gal ku jirtay oo ciwaankeedu uu ahaa jamhuuriyadda soomaaliya kuna socoto xasan guuleed abti doon waxa kulli faqnaa warqad yar oo aniga igu socotay oo ay ku qorantahay waxaad u xil saarantahay inaad warqadaas gaarsiisid xasan guuleed abti doon dhaqsana jawaab aad uga keentid koor intaanan wasiirka koowaad ee soomaaliya uusan u safrin qaarada yurub waxay ugu noqotay xil aad u culus warqadii sida ay ahayd lagu ma gelin kirin dalka Djibouti oo hadii warqad ciwaanka dawladda Soomaaliyeed leh xasan guuleed lagu arkaa dhibaato ayuu ku mudan karaya waxaan go'aansaday inaan warqada hab hooseed aan u galiyo yaan ku aamini karay tolida kabahaas ayaan isweydiyay kaba tolo kasta kuma aamini karin oo wax aan ogaa inay jiraan basaasiin Faransiisa waxaa jirtay buu yiri xarun dadka naafada ah lagu xanaaneeyo laguna bari jiray tolida kabaha harqaanka iyo waxyaabaha la midka ah xaruntaas waxa uu sheegay in ay lahayd hay'adda Save the Children sidoo kale madax uu ka ahaa nin ay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Ismaaciil Haaji Cabulle oo aan u garanayay buu yiri isaga si wanaagsan isagii ayaan u sheegay wixii aan doonayo waxaana uu ugu yiri ii keen qiyaasta nin aamin ah oo fiican ayaan u dhiibayay kadib waxaan isweydiiyay warqada qaadi karaya oo kabaha u tolaya waxaan raadiyay ciise gaboobe oo jabuutiyaan ahaa oo joogto ugu safri jiray dalka Djibouti waana uga aqbalay inuu warqadii uu qaado kabihii markii tolmadii ay ku soo dhamaatay maalin gudaheed ayaa Ismaaciil iyo ninkii tolay guriga ay ugu yimaadeen goor gabaldhac ahayd si uusan kabatoluhu u shakin ayuu Ismaaciil wuxuu ku yiri nin jaamac abtigiisa ayaa waxa haya cudur la garan waayay oo waxa lagu taliyay in uu ninka xanuunsan uu u qoro xirsi xir ama qardhaas oo aanan ogeyn oo sidaas ayaa kabta loo gelinaya xirsi xirkaasi warqadiina waa la farsameeyay oo waa la geliyay halkan oo meeshii u baahneyd ayaana la geliyay hortayda ayuuna ku tolay ninkan ee ogow gurigeygii ayaan ciise keenay kabihii ayaana ku tijaabiyay si fiican ayuuna ula ekaaday nin ganacsada ahaa ayaan baabuur Land Rover ahaa ka soo qaaday oo ma aanan doonayn in ciise baabuur booliska lagu arko isla aroortii ayaa ciise uu safray aniguna waan daba galay aniga oo waliba kabihii sida xuduudda loo yaacday markii aan ku dhawaanay ayaan dhaafay waxaana ku sii sugay dabaqada sare ee saldhigii booliska loo yaacday markii uu yimid ayaan kabi heesiyay waxaana tusay meesha duntu ay kaga tolneyd oo mindi ayaa lagu sari karayay warqadaasi ciise wuxuu igula ballamay in saddex biri ama saddex maalmood gudahood uu ku soo noqonayo markii saddexdii maalmood la dhaafay welina uusan ii imaan ayaan walwalay oo waxaan ka baqay in ciise iyo warqadiisii wixii ku qornaaba ay gacanta ay ku dhaceen intii aan sugayay soo noqodkii ciise iyo jawaabtii xasan guuleed waxaan maalintii isku mashquulin jiray in aan soo ugaarsado waayo shaki ayay dhalin kartay in mas'uul aniga oo ah shan birillow iyo cadaan iska dhex fadhiyo baabuurta Djibouti waxay ka imaanayaan galabtii aniguna maalin walba goortaasi waxaan diyaar aan ku ahaan jiray guriga saldhigga loo yacade nasiib wanaag galabtii maalintii shanaad ayaa askarigii ugu yimid dabaqadii sare waxaana ugu yiri nin ciise la dhaho ayaa ku doonaya soo daayaan ku yiri ciise oo ku faraxsan hawsha qiimaha ay lahayd ee uu soo qabtay ayaa markii uu ugu yimid wuxuu ku dhawaaqay waatan jawaabtii wuxuuna bilaabay inuu warqadda uu ka soo saaro halkii markii hore loo geliyay sanad kadib iyadoo doorashada baarlamaanka ka dhacaysa dalka Djibouti ayaa dawladdii Soomaaliya doontay in lacag loo diro xasan guuleed abti doon habeen annaga oo sida uu sheegay dubnad ku ciyaarayna naadigii booliska ee magaalada Hargeysa ayaa isgaarsiintii taliska booliska ee Muqdisho la iga yeeray waxa lagu yiri birr subax diyaarad ayaa boorama kuuga imaaneysa ay ku soo waabariso sidii ayaan yeelay waxaa timid diyaaradii uu la socday Daahir Haaji Cusmaan oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu siday boorso lacag ay ka buuxdo oo lagu talagalay in la gaarsiiyo Xasan Guuleed Abti Doon ra'iisul wasaare ciqaal oo aan ogeyn sida warqadaasi aan ku gaarsiiyay Xasan Guuleed Abti Doon ayaa Daahir wuxuu ku soo yiri jaamac ayaa yaqaan meesha loo maro Xasan Guuleed ee lacagtan ha gaarsiiyo kadibna waxaan ku jawaabay meel aan warqad marsiiyay shan dad lacag ah laguma mari karayo aniga oo aanan u sheegin sidii aan sameeyay loo yacda ayaan dib ugu laabtay aniga oo lacagtii wada oo dhowr biri ayaan halkiisii joogay lacagtiina waxaan gelin kari waayay dalka Djibouti oo Hargeysa ayaan kula soo noqonay kadibna Daahir ayaa lacagtii Muqdisho ula soo dhoofay
haddii ay goor hore ay ahaan lahayd ganacsatada Soomaalida ee Djibouti mid kood ayaa lacagtan u dhiibi lahaa kadibna inta uu ku ganacsado ayuu Xasan Guuleed Abdidoon lacagtaasi uu ka siin lahaa Djibouti sidaasi oo kale ayaana sameeyay mar ay dawladdii Soomaaliya lacag u direysay xisbigii Movement Popular waxana u dhiibnay Maxamed Jaamac Caraale oo loo ku iibsaday xisbigeena lacagta qiimaheedii ku siiyay gudaha dalka Djibouti waxay ahayd warbixin kooban oo BBC da ay qortay laakiin aad macluumaad badan oo xambaarsaneyd maadaama dadka danaya arrimaha sirdoonka ay aad noogu xiran yihiin falanqayntii guud ahaaneed waa naga inta qaybtan tan xigtay intaan ku kulmi doono nabadgelyo